بسم الله الرحمن الرحيم qaybteena u dambeysay xagaa iyo maraysay waxa isku dayna markaas wax yar inaan qurxino componentigeeni ama kala saarno qaabka markaas hadda uu diyaarsan yahay hadda meesha markaan fiirino waxay noo sameysan laba shay oo kaliya laba component ee isticmaalna midna waa appka kii defaultiga ahaa ee markaa ku yimid taa markaas anaga u isticmaalnay shaqooyinkii oo anaga ku awray objectskii wixii markaas aan ku diyaarinay iyo qaybtan xigta oo componentiga gudis faylka ku jiraan u bixinay markaas postiska ugu talagalnay inaan ku render gareyno markaas postiska dhammaantooda waxaan isku daynaa qaybtan markaas inaan weli kala sii saarno post items inaan sii ka dhigno markaas meel gooni ah si koodkan usii fududeyno componentigan waxaan ku dhex abuuraynaa markaas fayl kaleta waxaan u bixinaa markaas post item.js ayaan u bixinayaa si caadi ahayd markaas waxaan sameynaa markaas r a c f c enter ayaan leeyahay si shortcut ahaan si aan u abuuro markaas arrow functionkaas okay intaan markaa taaganahay waxaan cut kusoo sameynaa intaan dhexe meeshan oo cut bodyga ah intad ayaan kusoo sameynayaa cut ayaan leeyahay okay difta waxay ka bilaabanaysaa qaybtan ilaa iyo qaybtaas intaas ayaan cut leeyahay waxaan tagayaa markaas post itemkii kan ayaan ku bedelayaa diftan okay safe ayaa leeyahay meeshaa markaa fiiri sidaad export waa noo diyaarsan yahay si aragtaanba export waa inoo diyaarsan yahay waxaan ku dhawaynaa markaasi postigan caadi ah waa import kusoo sameynaynaa componentiga hadda aan sameynay ayaa import kusoo sameynaa markaas import ayaa leeyahay maadaama post itemkaan ku dhex abuuray componentiga gudihiisa oo aan u bixiyay markaas functionkaas post item inta waxaan leeyahay markaasi post item kadib waxaa leh from xagguu marka u yaala baadka sheega baadka waxaa leeyahay waa meesha aniga hadda aan taagnay ama locationka kadib waxaan dooranaya markaasi magaciisa ama faylka magaciisa ayaan sheegayaa okay qaybtan dhex markaasi ayaa waxaan ku leeyahay ayaan kawaca markaasi qaabkaas ayaa leh okay safe leh okay inta haddii aan ku dhaafo maxaa dhacayo aan fiiriyo markaan haddii aan fiiriyo refresh ado cilad ayay soo bixi sababta ciladda maxay tahay wuxuu ku dhahay post itemka anaga maxaa sameynay markaasi hal mar haddii aan ku noqono import caadi ayaa kusoo sameynay laakiin intana maxaa qoran wuxuu ku leeyahay markaasi postiga anaga aan isku dayna markaas import aan kusoo sameynayni waxaan u adeegsanay qaab inoo defaultiga defaultina ma ahan haddii aan fiirin markaan exportigan muxuu waayo defaulti ma ahan defaultiga maxaa lagu yaqaanaa qaabkan amala ay u qorba export kadib waxaa sheegaysaa markaasi default ayaa leedahay kadib waxaa leedahay markaasi post item qaabkaas markaa u qorta wuu saxan yahay balse markuu sidaan uu yahay defaulti uusan lahayn qaabkan uma sheegi kartid waxaa ku qasbanta markaasi inaad adeegsatid parentheses ayaa adeegsanaysaa waxaan tegaynaa qaybtan parentheses ayaan ku wareejinaa labadna ayaan ka marinayaa haddii markaas default uusan ku jirin qaabkaas ayaa u samaynsato balse default waato waad ka tegaysaa parentheskaas safe hadda markaan ku noqdo meeshiini waa inoo waa okay balse cilad ayaan haysa ciladdana sida maxay tahay marka cilada waxay tahay markii aad fiirisid post itemka oo hadda aan sameynay saddex cilad ayaan haysa laynka lixaad toddobaad iyo sideedaad maxay yihiin markaas saddexdaasi layn okay laynka koowaad ugu horeeya muxuu yahay laynkaas wuxuu kuleeyahay markaa postigan lama yaqaano sidoo kale postigan lama yaqaano handle deletkaasna lama yaqaano functionka anaga macnaha functionka inta ayuu ku abuurnay functionkan ayaa markaas baas gareyna xagga u baas gareynaya inta ayaa baas ku sameynaya waxaa leeyahy markaasi handle delete markii markaas component kaleta a wax u baas gareynaysid hadda charlie ayaa u baas gareynaynaa qaabkaas ayaad sheegaysaa markaas waxaa leeyahy handle delete ayaa leedahay kadib waxaad sheegaysaa macnaha magaca inta ood bixinaysa muhiim ah balse waxaa muhiim ah magaca markaas gudahaas adiga dhex gelinaysa ayaa muhiim ah okay inta markaas sameysad safe aa leedahay waxaan tagaynaa markaasi post itemkii inta ayaan ku sameynaya markaasi kaas oo gelinaya okay meeshaas ayaan ku sheegayaa waxaa adeegsada markaasi macnaha prop waaye waxaa dhigi kartaa sida caadi ah props ayaa dhigi kartaa kadibna waxaan ku sameynaa markaasi waxaa leenaa markaasi equal okay props dot qaabkaas waa dhigi karnaa balse waxaa ka qurx badan intaa linekaad dheeriga ku dar laheyd
Fadlan hadduu video ku caawiyay like, comment, share, subscribe intaba samee. Mahadsanid.